إن الله وإنا إليه راجعون عاوة والأرقاقحة ومصيبة يبحوا قد عي أفاق بيعتويد مقالة البلدويني كوحيين نبديد كأها أي عاوة وها أي إشكوك رحيين حلوان آمنة محمد عبدي ورمتي أهد حلوان هذا برمان كهتوانات هدانا أهد مشرح أترسم يكوشيغا أي كوحر أغوفة ديدي iyada ilaaladii la socotay iyo dadkii ka agdhowaa goobta oo ku jiro FS xilbaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo isaguna ahaa musharax xilbaan ayaa runtii caawa ku geeyay qabiil ha u naxariistay dhamaan soodba falkii argagixiso ee caawa ka dhacay afaaf hore ee madaxtooyada iyaduna meesha ay degneed qaraxa uu ka dhacay oo guriga madaxtooyada ah midka dhinaca ka saaran ayay degneed marka uu qadarka alle ayaa ku dhacday ilaahayna waxaan ugu bareeyaa naxariistiisa janno iyo qaraabada ay ka baxdana sabar iyo iimaan allah ka siiyo dhamaan dadkii dhintay afayeen intii ay doorashadu socotay waa markii labaad ee weerar qaraxyo ay ka dhacaan magaalada maxay tahay sababta ciidamada badan ee jooga magaalada Baladweyne ay uga hortagi lahayeen qaraxyada ku soo batay magaalada qaraxu wuxuu ahaa runtii qarax musiibo ah oo qarax ismidaamin ah runtii bacdama doorashooyin iyo wax ay jireen ergooyin iyo meesha doorashada ka dhacaysa iyo madaxtooyaduna aysan kala fogeynin kolley waxyaadaha amniguna waa lala xisaabsami doonaa waxbacsanaan ayaa un jirtay waana la iskorsan doonaa hadduu ala yidhaahdo laakiin waxay ahaayeen waxa meesha ka dhacay wax aan aad loo filan karaynin maaqaan qaab hadda ma taqaanaa aan faahfaahin dheeri ah uga bixiyo laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax joog xoog leh oo runtii dadka meesha meelaha kaagda waa xataa jaha wareegeysay oo xataa ugaalkoodi uu mataqana muddo uusan u maqnaa dadka meesha joogay marka weedaha amnigana un wa madaxweynuhu isugu yeeri waana la wareysanayaa qaabka waxay u dhaceen iyo inay caddeeyaan hadduu ilaah yiraahdo afayeene maxay kula tahay in loo beegsaday xili ay doorasho ku gasha mar kale si golaha ugu soo laabato wallaahi kooxaan argagixisadu ah waa cadowga ummadda soomaaliyeed qof kasta oo ay arkaan inay fursad ay ku dili karaan ay u arkaanna runtii waa ay ku beesanayaan oo ay ku khaarijinayaan kolley iyaga sheegaya waxay u khaarijiyeen iyo sababta ka dambeysa laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin cadow ummadda soomaaliyeed qof kastoo bulshada soomaaliyeed indhow ahna oo waxtar leh inay qaxinayaan aaminana runti waxaa ku naqaanaa qof karti leh qof mataqaanaa maxaa la dhahayay bulshada soomaaliyeed u adeegta marka ilaahay ha u naxariisaan lahayna anaguna baaritaan aan ku samaynayna hadduu ilaahay yidhahdo qaabka ay wax u dhaceen sadowd goboleed ahaana aada iyo aada ayaan waxaan baaraynaynaa balse faasha xumaa ee caawa dhacay anaguna waxaan ku dadaali doonaa insha allah sidii mar kale falalka ceynkan oo kale ah aysan noogu soo noqon hadduu alla yidhaahdo afayeene laakiin xarunta lamagalaay waa xarun aada loo ilaaliyo ciidamo kala duwan ay joogaan doorashooyinka golaha shacabka ay ka socdaan madaxtooyadii qayb ka mid a maamulkii hirshabeelle ee beledweyne ah sidee dadka loogu sheegi karaa marka xaruntaas xildhibaanada lagu dilay in haatan kabacdi baaris ay sameynayaan maamulka hirshabeelle walaal macaan ado aada u maadsan waa runtaayo meeshaan meel amnigeeda lasagu ay tahay waana kooxaan argagixisadu waa sharwadayaal sarwadayaashuna meel kastay kaa soo geli karaan maantada aan ku hadlayo maantada la joogay ama la soo dhaafay xalanay galeen oo aada og tahay sida loo ilaaliyo inay aada u adagtaa marka sideedaba qofka marka ay sharwado tahay mar kastaba waxay isu daydaa hadba fursad ay meel ay ku geli karto fursadda ugu sahlan ayay adeegsanaysaa marka kolley musiibooyinka dalka ka jiro qayb ka mida unbaa caawa dhacay waana ka feejignaan doonnaa hadduu ilaahay yidhaahdo okay marka iyay kula tahay maadaama xaruntaas cidaan ciidan ahayn aysan geli karin oo qof kasta uusan maaragtay kaar la-aan ama qofaan la aqoon qof aynuusan geli karin yay tahay marka cidda ku dhex beegsan karta qof xildhibaana bartamaha magalaay waa maadsan tahay meeshaan qof kastaa soo gasho meel dadkuna kaar hadda gudaha madaxtooyada gudaheeda dadka kaarar la weydiiya mooyaane inta banaankii meelaha ka horreeya dadka kaar lama weydiiyo kulay kooxuhu argagixisana waa soo geli karaan inkastoo mataqaana hay-adaha amniga meesha kaa duuna ay inta badan aada u dadaalaan
لكن وانقلب دنا حاجة أمان كجرة اللي وراء إن شاء الله ولا شكورة سنة يا دولة غيره ضو لبا كرسي أيام أنت الرجينة اللي قصوا دورت مجالد البلدوين مت كم دوال الدورتي كل بلد دور شيء سعتنا أرنتنا يا دعائي قرحيدان أيام مجالد كدعائي مركا دور شدة مسلا سيوها إيه كتاي مس ديب أي الله سي بالله بدون دور شوي إنك كسر دي دول ده ديجان دور شدة لبا مامل كرشة بعد يا ما تساي فراش فراش أن تالو تالو كتير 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 دمان تلا دوستي شو كنا أنت ديار جروبي سي أولي سي شقوين سي شيء سعودي أنا مفصل دعائي مرسل كتير ودعائنا سيقوينا ماشي كده عضي دور شوي ولا هكذي إيه أنا والله شو ورثنا يا جودي دور شوي كده أنت كجارية ده يا في في يعني أو قرحي ذا أيه سامي مركا دي موصلة بتاع كرنت اللي مجالد بردوينة مس ولي وين مكان تاع حالة ده هاتن س كور مجالد ما صدق هاي بعد ما مش واحد كده يعني هاي قرح حول حب حبنا أما قف اسم دامي في روي وحي أي كل جود رجوعي بعد ما يجوين كل الشركين ما راح تشقينا أيضا ويجوا وفي شقين هذا قيمك بدا نكرة الواحد جوكا قيمك كلنا شقوين في كل أنا شقوين كي يكفي صار وقدم بين محاور قرشيسان مامولك هرشبل قرحيدا اسمي دا من تأي كوصة لالابتي مجالة بردوينة أو دات كي وحقال كا قيبا كميدا لغو برتنا بسنا يو محيط هاي تلابدين كو أدن دانك أمان ورا أنا واحد علينا إن مصر مالينا مصر قرحيدا لقبنا يديا مصر مالينا قرحيدا كدعا لكن كدولة دولة دعان إن شاء الله تعالى قصو أمني وحوغن أيان كا أيان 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 صمين دولنا دولا يرادو ونكوحا أرجع كشلة أمور تجينا يجي يقرح هذا ومد سواليات جار أهم بشيء في الشباب اللي لما يجيان هذا أمن جنا وحن كل حساب صمد دارنا واحد عاي عاو ودم بيسي إن شاء الله ورأينا كسر به دارنا دولة الشباب اللي ده يجي هذا يوم السنة هاي كاسوحوا أفيان كدولة جبلات كهرشة بلا داود حاج عرة وقد كتلفون كسيتوس يقول رمي isagoo xaaladda ka taagan magaalada Baladweyne oo ah qaraxyada caawa ka dhacay halkaasii iga warbixinay